هدان هدانا هاي دتكي دتكي رشيلا هاي دلكان دلكان دفاعي ودقال ديار بانو ناي وحانو دوبناي دنتين لو هذا جيركي بوكتان دوي لها دوي لها بوكتان دوي لها xukuumadii ugu horeysay ee Soomaaliya yeelato isla markaana uu magacaabay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo kalkaas ahaa ra'iisul kumeel gaar ah waxaa ka mid ahaa golaha wasiirada uu magacaabay wasiirka arrimaha Soomaalida waxayna wasaaradan qaabilsaneed saddexdii Soomaaliyeed ee magnaad Jabuuti Soomaali Galbeed iyo NFD bal suureysu daawaday hankeenu halka uu taagnaa lixdankii iyo maantadan muranka la gelinayo badda iyo barigii xorta ahaa sanadkii 1972 wadamada islaamka waxay Soomaaliya gudoomiye ugu doorteen gudi loo xilsaaray inuu soo xaliyo dagaalka urtay gooni oo goosadkii bariga Pakistan waxaana lagu dhameeyay in la abuuro laba dal oo walaal ah oo kala ah Pakistan iyo Bangladesh sidoo kale dabayaaqadii 1972 Soomaaliya waxay ku guuleysatay inay joojiso dagaal u dhaxeeyay Uganda iyo Tanzania isla markaana heshiis ay dhaxdhigto 1974 magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay kala fadhigii 11-aad ee ururka midowga Afrika waxaana gudoomiye sanadadka ururka loo doortay Maxamed Siyaad Barre waxaana muddadii uu xilka hayay xornimo qaatay dalalka Angola iyo Mozambique isla sanadkaasna waxay Soomaaliya ku biirtay ururka Jaamacadda Carabta ciidankii Ingiriiska wuxuu dhulka Soomaalida soo galay asigoo xoolo u raadinaya ciidankiisii cadan ku sugnaa wuxuuna 1921 uu canshuuray xoolihii la geyn jiray magaalada Burco taasi oo kacdoon dhalisay waxaana gudoodkan ka kacay canshuurta lagu dilay barasaabkii Ingiriiska ee lagu magacaabi jiray Giba muddadii u dhaxeysay 1942 ilaa 1960kii waxa waqooyiga uu gumaysanayay Ingiriiska ka jiray afar xisbi oo u dhaqdhaqaaqay dal xor ah oo Soomaalidu ka arimiso waxayna kala ahaayeen xisbiyadaasi SNS, NUF, NSL iyo USB xisbiga ugu saameynta badnaa wuxuu ahaa xisbiga SNL oo uu gudoomiye ka ahaa Xaaji Cumar Aaska halka xogayaha guudna uu ka ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Ciqaal bishii February sanadkii 1960kii Allaah u naxariistay Maxamed Ibraahim Ciqaal wuxuu gacantiisa ku soo saxiixay in xornimo laga qaato dawladda Ingiriiska taariikhdu markii ay ahayd 26 June 1960kii 1 July 1960kii markii gobollada koonfureed ee Soomaaliya ay xornimada qaateen Maxamed Xaaji Ibraahim Ciqaal oo hoggaaminayay wafdigii ka socday waqooyiga wuxuu noqday wasiirka gaashaandhigga ee ugu horeeyay Soomaaliya Ciqaal wuxuu kaloo noqday wasiirka tacliinta ee Soomaaliya 1963 ilaa 1964 hase yeeshee wuxuu iska casilay golihii wasiirada ee sanadkaasi isagoo hoggaamiye ka noqday xisbi mucaarad ah oo la oran jiray SNC markii dambana wuxuu ku biiray Ciqaal xisbigii SYL 10 July 1967 wuxuu noqday Ciqaal ra'iisul wasaaraha Soomaaliya markii Cabdirashiid Cali Sharmaarke loo doortay xilligaasi madaxweynihii Soomaaliya waxa ay Soomaaliya tilahaa doqon amaan aanay lahayn bigur xisaaye aniga nin qoreysi dadka sabaha ahaadee amaaniga amni kale baa ahaadee Soomaaliya ana isku daray ma oran karo Soomaali raqbadeeda iyo shacabigeeda ayaa isku daray raqbadii shacabiga iyo xilladoodii iyo isticmaalkoodii iyo isdoonistoodii iyo haraatii soo haraadanayeen bay Soomaali isku raacday ka qoonmay ee wax noqday maantana ee kala taga keenay ee waxa ay safaraaruka keenay ee dilka iyo dhaca keenayna kaa wariyay arraadkii baa baay arraadkii baanu halka u fadhinaa inay soo celinno walaalnimadii baan halka u fadhinaa in la soo celiyo waxaan leeyahay maanta nin ay waxay Soomaali tirahaa geel shir isagoo u shameel ka gooyin doono oo gaayo haddana kula xaggan ka gooya waxay la tahay Soomaali way ogtahay sida ay u midoobi doonto goobta xorriyadda ee Hargeysa ayaa nasiib u heshay in la saaro calankii ugu horeeyay ee Soomaali leedahay isla markaana u gaar ah calanka maalintaasi laga taagay Hargeysa wuxuu ahaa midka cirka u eegay dhexda kaga taalo xidigta u taagan shanta Soomaaliyeed Hargeysa waxay taajka caasimadnimo haleeshay 1941 kadib markii uu gumaystay Ingiriiska magaalada Berbere ka wareejiyay caasimadda Hargeysa ayaa ka sareysa biyaha badda joogdhan 4,377 meter waxayna caan ku tahay guryo lagu xardhay dhagaxyo gooniye oo laga helo buuraha ku hareeraysan sida ila badani isku raaceen magaca Hargeysa wuxuu asal ahaan ka yimid erayga hargageeya oo ka turjumaya in waqtigii hore Hargeysa ahaan jirtay meel loo iibgeeyo haragga xoolaha sidoo kale erayga hargageys waxaa la sheegaa in loola jeedo meeshii harar kugu ridaysay ama waddadii harar loo marayay magaaladan baaxadda leh isla markaana sida weyn u ixtiraamaan suugaalayda Soomaaliyeed
waxaa la sheegaa inuu aasaasay Sheekh Madar oo ah sidoo kale aasaasaha xirta jameeca weyn.